Thank you. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مدن مدحوينه حوغياه ku-xigeenka guud ee qaramada midoobay martida sharafta leh mudanayaal mas'uuliyiinta kale ee mudanayaal iyo marweyn sharaf ayay tahay in aan khudbad ka jeediyo kulanka 72 ee golaha guud ee qaramada midoobay waxaan salaan diiran iyo rajo wanaagsan idinkaga hayaa madaxweynaheena mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyo xubnaha kale ee dawladda iyo shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo ogolaada inaan marka ugu horeyso u mahad celiyo una hambaliyo madaxweynaha 72 ee golaha guud ee qaramada midoobay ee doorkan qaatay naguna casuumay kulankan muhiimadda ay tahay in laga hadlo guulaha la gaarayo sanadkan kulankan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aaday maalinta guud ee nabadda caalamiga shalay waxaan u fiirsanay ama daraasaynay maalinta nabadda adduunka oo loogu yeeray maalinta wadajirka iyo midnimada oo aan u midoobayna kuwa lagu qasbay inay ka qaxaan guryahooda iyo kuwa guryahooda uga cararay inay raadiyaan nolol wanaagsan mawduuca sanadkan ee golaha guud ee qaramada midoobay ayaa ah ka hadalka nabadda iyo nolol wanaagsan oo loo marayo qorshe degan iyada oo sidoo kale diiradda lagu saarayo raadinta nabadda nolol wanaagsan xushmad badbaado iyo sharaf oo malaayiin caalamka ay u baahan yihiin maanta kuwaasi oo ah malaayiin ku nool dunida caalamka ee maanta kuwaas oo ka yimid Syria jamhuuriyadda Afrikada dhexe dadka Rohingya ee Myanmar dadka Liibiya tirada colaadaha daba dheeraaday iyo khilaafyada cusub waa mid aan la aqbali karin oo sarreysa shacabka Soomaaliyeed waxay sanad badan ay dhibano u ahaayeen dagaalo abaaro iyo faqrinimo kuwaas oo qasbay inay gudaha ku barakacaan halka kuwa kalena ay safar u galeen dibadda sida daraadeed waxaan ognahay baahida loo qabo dadka kale nala midka ah loona furo albaabada kuwaas oo doonaya nolol wanaagsan oo annaga nala mid ah iyaga oo raadinaya amaan iyo nolol sharafi ay ku jirto waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa in aan la hadlo una mahad celiyo dhammaan dadka xitaa waqtiga adag ayagoo ku jiray sii xaqiijiyay in ay noolaadaan oo ay ku midoobaan hal ahaanshahooda xanaaneynta iyo wada shaqayntooda mudane madaxweyne Soomaaliya way kobcaysaa waxaana go'aansanay in aan sii wadno ujeedadeena waxay tahay inaan dhanka wanaagsan uga qayb qaadano horumarka gobolka qaaradeena iyo caalamka intiisa kale inkastoo oo ay jiraan caqabado waaweyn haddana waxaan nahay kuwa kale oo horumarinaya ammaankooda dib u hirgelinta sharciga iyo kala dambeynta iyo qabashada siyaasadda iyo lama huraanka iyo dib u habeynta siyaasadda dhaqaalaha horumar ayaa laga gaaray ilaa hadda sababtuna waxay tahay dadka Soomaaliyeed waxay soo dhaweeyeen nidaamka cusub iyo saaxiibadeena caalamiga ah waxa ay sii wadeen in annaga nala shaqeeyaan oo ay nagala shaqeeyaan safarkeena ku wajahan nabadda iyo horumarka nagala doonayo waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno tallaabooyinka si loo xoojiyo horumarka Soomaaliya oo ay ka mid tahay kobaca dhaqaalaha si kastaba ahaatee waxaa jira qaar ka mid ah caqabadaha halis ku ah kontrolka dawladda Soomaaliya aysan xakameyn karin deeqaha deynta ah oo ay sameeyaan maalgelinta iyo soo jiidashada lagu sameynayo Soomaaliya taasi waxa ay tahay mid ku caqabad ku noqon karta dib u habeynta horey loogu sii wadayo dhaqaalaha waxaan horey ula shaqeynay hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ah oo ay ujeedadeeduna ay tahay in loo maro hanaankaasi waxaan raadinaynaa taageeradiina mudane madaxweyne argagixisadu weli waxay ka mid tahay caqabadaha la hor yaala dhibaatooyinkaasi cakiran sidoo kalena midnimadeena waxa ay wax ka qaban doontaa murugadanina waxay tahay mid adag oo ka hor imaan karta horumarka aan sameynayna dadaal lama huraan koritaanka iyo saameynta ururada argagixisada ee caalamiga ah sida ay ka mid yihiin ISIS
alqaacida kuwaas oo aan ognahay inay saameyn weyn ay ku leeyihiin argagixisada gudaha ka dalka ka jirta dadaalada militariga ee hanaankaasi dib loogu habaynayo ee ka dhanka ah kooxaha qaar waa in la laba jibaaraa gudaha Soomaaliya waxa aan ka gaarnay guulo la taaban karo taas oo aan ku daciifinay awoodii al-shabaab arrintaasina waxaan kaga mahadcelinaynaa ciidamada AMISOM taageeradooda aan kala go' lahayn garab istaagooda iyo sidoo kale midnimadooda ee dagaalka ka dhanka ah al-shabaab si loo xaqiijiyo guulahaasi waxaa diiradda la saari doonaa xoojinta awoodda militariga iyo ciidamadeena qaranka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya waa xadidaadda kooban ee ujeedadan dowladda federaalka ee Soomaaliya way sii wadi doontaa inay la shaqeyso golaha ammaanka ee qaramada midoobay iyo saaxiibadeeda kale oo taa oo ku aadan wadada loo marayo ka qaadista cunaqabataynta hubka faqriga iyo waxbarasho la'aanta iyo fursadaha nolosha ayaa waxa ay ka mid yihiin sidoo kale waxyaabaha sii wadaya kororka xagjirnimada ee isaga gudbaya caalamka jaahilnimada dhalinyarada iyo qataraha sii kordhaya oo ay geysanayaan shabakado dambiilayaal ah oo argagixisada ay ku jiraan waxa loo baahan yahay imika waxay tahay in la maalgeliyo waxbarashada dhismaha xirfadaha iyo fursadaha nolosha oo loo sameeyo dhalinyaradeena annaga oo eegayna fursadahaasi muhiimka ah waxaa laga maarmaan ah in istaraatiijiyad muhiim ah lagula dagaamo argagixisada taas oo hab dhammaystiran waan sii wadaynaa inaan saaxiibadeena Soomaaliya aan ugu yeerno inay naga caawiyaan arrimahaasi muhiimka ah mudana madaxweyne kama hadli karno wax la xiriira balaan joogto ah iyadoo aysan jirin ka go'naan si loogu mirdhigo caalamka arrin muhiim ah si aan annaga nafsad ahaanteena ugu noolaano iyo dhalinyarada mustaqbalka Soomaaliya waa wadan ay halakeen masiibooyin bini'aadamka ay sameeyeen iyo masiibooyin qaran oo ay abuureen waxyeeleynta deegaanka roobabkii iyo hoos u dhacaha roobabkii hoos ay u dhaceen waxay horseedeen in la guuldareysto iyadoo ay sababtay waxyeelo iyo dhimasho dadka soo gaartay abaarna ay ugu dambeysay waqti xaadirkan xaaladda bini'aadanimo oo malaayiin Soomaali ah waxay tahay mid khatar ah sabab la xiriirta abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya oo caqabado keeni kara qorshaheena horumarinta qaranka Soomaaliya waa mid cad oo caqli gal ah oo la aamini karo iyadoo loo marayo jibinta caqabadaha taagan si kastaba ha ahaatee Soomaaliya iyo dalal badan oo caalamka ah kuwaas oo waxyeelada ay ka soo gaartay isbeddelkii cimilada ayaa awoodi kari waayay inay helaan kheyraadka looga baahan yahay inay wax ka qabtaan dhibaatadan soo korortay marka loo eego arrintan waxaan ka dalbanaynaa dhammaan dawladaha xubnaha ah in ay horumariyaan heshiiskii cimilada ee Paris kaasi oo lahaa awoodaha yareynta saameynta isbedelada cimilada si lamid ah wadamada soo koraya sida annaga oo kale waxaan u baahanahay maalgashi waqti dheer ah oo hal abuur ah oo ay ku jiraan horumarinta wax soo saarka ilaalinta biyaha cunto wanaagsan iyo soo saarista dhaqashada xoolaha iyo abuurista fursado nolol oo dadku ay helaan mudana madaxweyne waxaan u baahanahay inaan si wacan aan u soo kabanno horumarka caalamka iyo dhismayaasha gargaarka gaar ahaan dawladaha jilicsan waxaan u baahanahay inaan dib u eegno qaab dhismeedkii hore oo aan u qaadanno tillaabooyin dhiirigelin ah oo aan ku hagaajinayno dhismahan heshiiska New Deal dawladaha waxa ay ku heshiiyeen 2011kii South Korea wuxuu ahaa dhab ahaantii tallaabo aad u wanaagsan oo jihadaasi loo qaaday Soomaaliya waxa ay si buuxda u ballaarisay heshiiskan hase ahaatee xoogeedii oo dhan heshiiska cusub wuxuu u baahan yahay in la hagaajiyo taasina waxa ay tahay mabaadi'da isla xisaabtanka oo maslaxadaha ay ku jiraan qaab dhismeedka ay tahay sida xaqiiqda ah in dawladaha jilicsan ee annaga oo kale nala mid ay u baahan yihiin marar badan
ballanqaadi ayaa la sameeyey oo keliyana waxay noqdeen kuwo dib laga dayacay taasina ma ahan inay noqon doonto wadamo jilicsan inay ku tiirsanaadaan taageerada wadankooda in dib loo dhiso ayay doonayaan taa beddelkeeda wada shaqayn wanaagsan ayaa nagala dhexeeya qaybaha horumarinta waxaana ay ka caraysiinaysaa hay-adaha hufan in lagu halayn karo iyo kuwa kale xisaabtanka ee wadamada jilicsan ay wajahayaan taasi waa arrin sharci ah waxaana nahay wadamo jilicsan u baahan in si wanaagsan wax uga qabtaan anagoo hortagayna musuqmaasuqa inaan xakamayno musuqmaasuqa iyo dhibaatanka Soomaaliya waxay dhawaan qaaday tallaabooyin cad oo lagu hortagayo musuqmaasuqa sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa muhiim ah in loo qaado tallaabooyinkaasi maamul wanaaga iyo isla xisaabtanka ayaa la xiriiriyay golahayga wasiirada waxaa lagu soo bandhigay kulan ay lahaayeen baarlamaanka ayaana loo gudbiyay waana ansixiyeen hogaankana sidoo kale wuxuu u baahan yahay inaan ka hortagno musuqmaasuqa oo aan eber gaarsiino sidoo kale arrinta la xiriirta maalgelinta waa in aan helnaa maaliyad la saadaalin karo oo ah howlaha nabad ilaalinta ee qaramadii midoobay tana waxay si toos ah ay run ugu tahay AMISOM oo Soomaaliya joogta muddo 10 sano ah hase yeeshee 10 sano ay joogeen waxa ay diiwaan geliyeen guulo badan oo ay gaareen oo ku aadan dhaqaalihii ay heleen sanad walba waxaan aaminsanahay in maalgelintaasi nabad ilaalinta ay tahay maalgelin ku filan in lagu dhisayo nabadda iyo dawlad dhisidda Soomaaliya waxaan aragnay waxyaabihii ka soo baxay maalgashigaasi lagu sameeyay Soomaaliya waxaan sii wadi doonaa inaan ku dhiirigelino arrintaasi in toddobaadyada iyo bilaha soo socda hore loo sii wado mudane madaxweyne mudanayaasha halkan jooga mudanayaal iyo marwooyin qaybta asaasiga ah ee dhisidda nabadda iyo dawlad wanaaga waa sida wadan kasta oo ula dhaqmo aqliyadeeda iyo codka ugu wanaagsan dumarka waxa ay go'aan muhiim ah ay qayb ay ka yihiin go'aan qaadashada maalgashiga bulshada inkastoo ay jiraan caqabado badan oo arrinta la xiriira Soomaaliya waxay tallaabooyin muhiim ah ay ka qaaday arrintan intii lagu guda jiray doorashadii 2016 tirada haweenka ee baarlamaanka ayaa sii kordhay iyagoo ay ka tageen 14 ilaa 24 boqolkiiba inkastoo targetkeenu ahaa 30 boqolkiiba haddana waxaan sameynay horumar aan caadi ahayn 6 bilood ka hor markii aan sameynayay golahayga wasiirada waxaan u magacaabay 6 haween ah wasiiradeyda waxay qabteen waxyaabaha ugu muhiimsan ee dalkeena oo ay ka mid yihiin ganacsiga waxbarashada caafimaadka dhalinyarada iyo ciyaaraha haweenka iyo xuquuqda aadanaha iyo arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya waxay ka ciyaareen haweenku door aad u muhiimsan waqtigii ugu xumaa ee dalka marka lagu daro inay noqoto hooyo xaasas iyo sidoo kale gabdho waxay xukumeen dhaqaalaha aan caadiga ahayn qaar badan oo qaxooti ahaan u nool iyo muhaajiriin ahaanba waxa ay noloshooda ay tahay weli kuwa xakameeyay iyada oo loo marayo xawaaladaha dhaqaalaha u soo diray Soomaaliya sidoo kale dhalinyaradu waxa ay muhiim u yihiin dhismaha nabadda iyo dhismaha dawladda tirada dhalinyarada ee baarlamaanka ayaa kordhay sidoo kale waxaan magacaabay tiro dhalinyaro ah oo aad u yar ahaa kuwaas oo qayb ka noqday golaha wasiirada mid ka mid ah oo ahaa Cabbaas Shiraaji oo si lama filaan ah loo dilay bishii May ee sanadkan wuxuu ahaa shaqaale daacad u ah dhalinyarada Soomaaliya isaga oo ku koray xerada qaxootiga ee ugu weyn dalka caalamka ee ku taal Kenya wuxuu u shaqeeyay si adag wuxuu bartay wax wanaagsan wuxuu u shaqeeyay hay'ado badan oo qaramada midooba waxaan u magacaabay isaga wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska markii da'diisu ay 31 sano jir inkastoo uu hadda nala joogin ballanqaadkiisu wuxuu dhiirigeliyay kumanaan dhalinyaro Soomaali ah oo aad u yar oo ku nool caalamka gaar ahaan Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa in aan ku soo gabagabeeyo dhammaanteen inaan xusuusano in ay muhiim tahay inaan laba jibaarno dadaalkeena oo aan diiradda ku saarayno nabadda iyo ku noolaanshaha nolol wanaagsan iyadoo loo eegayo qorshe joogto ah taasi oo si wada jir ah aan u qaadan doonaa annaga
wixii ka dhaca qayb ka mid ah dunida waxa ay saameynaysaa dhinaca kale ee caalamka. aad baad u mahadsantihiin. allah idin barakeeyo.